munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada galmudug axmed deeq cabdi falke iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maxamed xaashi dhoore. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid, hanti dhowraha galmudug xaashi maxamed cismaan, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. ugu horeen waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada galmudug axmed nuur cali sahal iyo hanti dhowraha galmudug xaashi maxamed cismaan. Sharaf ayna tahay inaad naga soo qayb gashaan maanta xafladdan. Ujeedka aan iskugu nimid waxay tahay inay loo kala wareejiyo xilalkii wasiirada cusub iyo wasiirkii hore maaragtay wasaaradda waxbarashada, laguna soo dhaweeyo wasiirada cusub si shaqadoodii iyo waajibaadkii dowladdu ay u idmatay ay halkaa uga sii wadaan haddii la qadaro. Waxaa sharafna ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, wasiirkeenna axmed deeq oo maanta aan halkan ku soo wareejinayna oo xilki maanta lagu wareejinayo, iyo shaqooyinkii iyo waqtigii aan soo qaadanay inaan jeclaan lahayn inaan hortiina ugu mahad celinno, asagoo runtii aan uu wasaaradda wax badan ku soo kordhiyey, wax la taaban karo maalintii waxaan rajaynaya umalaynaya uu isagu la wareegayay inaysan jirin xafladdan oo kaleeta oo xil uu kula wareegay, laakiin ay ahayd inuu wasaaraddii un soo galay. Laakiin maantay iyadoo wax la taaba kara leh inuu halkan ku wareejinayo, waxaan maanta goobta ugu nahay mas-uuliyad lala kala wareega waxay tilmaan u tahay waddada cagta aan saarna, waxay tilmaan u tahay maamul wanaagga, waxay tilmaan u tahay xaqiijinta mas-uuliyadda maamul ee heer wasaaradeed, heer dowlad goboleed intaba. Waxaan aad uga mahadnaqaa wasiirkii hore, waa hubaal, wuxuu ka tegay taariikh. Waxaanana wuxuu ogaal ka nahay wasaaraddu meeshay joogtay maalintuu yimi iyo maanta meesha uu ku wareejina waa wax lagu faani karo. Qofkana waxa ugu micno badan markuu taariikhka tago. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada galmudug axmed deeq cabdi falke iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada maxamed xaashi dhoore. U farxad badan, u qurux badan oonu halkan ku wareejinayno shaqadii adkeed oo maaragtay ayaan u haynay ummadda reer galmudug, annagoo maaragtay aanu si ugu qurux badan aan ugu talagalnay inaan maaragtay shaqadan u wareejino, haddana mudan madaxweyne aanu ugu hormarnay wasaaradaha kale maadaama loo baahan yahay in shaqada lasii dardargeliyo ayna xakadna gelin si maaragtay mas-uuliyaddana maaragtay ruux walbo maaragtay xafiiska yimaada usugto baan maaragtay aan degdeg uga dhignay. Mudane madaxweyne, muddadii labada sanad ku dhaweeyd aan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno maanta aan hayno waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhalinyarada hartaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn umado yeelato waa human resource-ga. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhalinyaro waxbaratay ee wasaaraddu ay leedahay runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaahay yiraahdo intaani in ka badan inay maaragtay usoo bixi doonaan waxbarashada galmudug ayna halkooda kasii wadi doonaan. Runtii waxay mudan yihiin, anigu waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka xogogaalka u ah meesha wax lasoo marsiiyey iyo meesha ay hadda ay marayso waa meel wax laga sii qaban karo. Anigu waxaan sida xogta wasiirka ay ku jirtay wuxuu sheegay in la wareejinayo asadka iyo shaqaalaha wasaaradda. Insha allah waxaan rajaynayaa marka aan anigu xilka wareejinayo inay sidan ka bedelan tahay oo macluumaadka wasaaradda oo dhab ah iyo meesha ay wax marayaan oy ku jirto iskuullada iyo xaaladahooda insha allah inaan si aan wareejino oo aan database sax ah oo macluumaadkaas ay dadka bulshadu ay ka fiirsan karaan oo publicga iyo dadka oo dadweynaha ay madax bannaan yihiin insha allah in aan wareejiyo haddii ilaahay raaco. Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo insha allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano, tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko, xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno, baahidii noo soo baxday aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah.
وقدم بين وحى مناسبة السوء حري مدحوين كحين كجل ميوك علي الداهر عيد أي حلال ككله كلا وريجا يان وزير كيوري وحبر الشدة أي وزير كعصبة وزارة وحبر الشدة حقيقي وزارة وحبر الشدة وحي نقطة وزارة وهو رئيس حلوة جنس ميسا سيدو كلا وحي تاي وزارة wasaaradaha ugu muhiimsan galmudug ee hadda dhisan ee wax wareejin kara wasaaradaha qaar kood baan haysan ba waxay wareejiyaan xaqiiqdi iyadoo aan ognahay masuuliyiinta guud ee galmudug madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka in calan lagu wareejiyay oo aan anti kale oo lagu wareejiyay si jirmaanta waa farxad in wasaaradu ay gaadiid wareejinayso ay wareejinayso qalab shaqaale intaan leego tababaran oo maasha Allah waqti la soo galiyay ay wareejinayso taasi waxay taariikh u tahay masuuliyiintii hore ee wasaaradan waqtiga galiyay run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday anigu dhowr jeer wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray aad ayuu ammaaneen maamulka iyo mataqaana wasiirka iyo wasiirka xubeenka iyo dhamaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee galmudug Cabdullaahi Maxamed Star TV Dusmareeb.